xaqiiqan waxaad ku baran doontaa weyna idinkiis windows iyo waxyaaba la halmaala. Shaashadan fargeeska ayaa waxaa loo yaqaanaa window, haddii ay badan yihiinna waa windows. Waana halka uu ku yimaada barnaamijka aad baranayso ee windows 10. Haddaba haddii waana soo barna windows in la yiraahdo shaashadan, haddii ay badan yihiinna la yiraahdo windows. Haddaba waxaad ku samayn kartaa warqaddan cad waxyaaba badan, sida inaad soo weynaysid, inaad yareysid, inaad dhaqaajisid iyo waxyaaba kaloo dheeri ah. Si aan u soo weynana waxaan maraynaa saddex wadood. Wadada koowaad aan isla qabanno alt space ex. Hadda saa u jeedidba way soo weynaatay. Wadada labaad inaan ku dhufano batanka loo yaqaano maximize. Wadada saddexaad meeshaan sida loo yaqaano title barka inaad muuska ku siino laba jeer click. Ka way soo weynaatay. Hadda waxaan soo barnay qaabka loo soo weynayo, waxaana sidoo kale baranaynaa qaabka loo yareeyo. Haddaba si aan shaashadan u yareyno waxaan marinaa saddex wado. Wadada koowaad inaan meeshaan qoro title barka laba jeer click siino si aan u jeedo shaashadii way yaraata. Wadada labaad batanka markii hore aan kasoo weynaynay oo la oranayay maximize inaan qabanno, balse hadda waxaa la oranayaa restore down, waa u yaraaday si aan u jeedinba. Wadada saddexaad inaan isla qabanno shortcut-ka alt space iyo r waa u jeeda waa u yaraaday. Hadda waan soo baranay qaabka loo yareeyo loo weynayo, waxaan kaloo baranaynaa qaabka loo qorayo oo meesha looga qaado. Si aan u qorano shaashadan saddex wada ayaan marinaa. Wadada koowaad inaan ku dhufano batanka loo yaqaano minimize si aan u jeedidba shaashadii way qarsoontay. Wadada labaad inaan isla qabano alt space iyo n sidoo kale way qarsoontay. Wadada saddexaad inaan nimaantaska baarka nimaadno kabacdina ka raadino barnaamijka noo furan markii ahlana muuska kale ku siino si aan u jeedid oo ay xirmay. Haddii aan doonayno inaan dhaqdhaqaajino shaashadan waxaan qabanaynaa meesha kale loo yaqaan title barka anagoo xajinayna ayaa marba dhinacaan doono u kaxaynaynaa. Sidoo kale shaashadan waxay wadaa inaad hadba dhinac ka weynaysid si aad marba dhinac ka weynaysid dhinaca weynaysa ayaa tagaysaa. Marka falaart nooca isu bedesho ayaad qabanaysaa waana jiidaysaa ogowna dhinaca tid ayaad ka jiidi kartaa. Si aad u xirto barnaamijyada kuu furan waxaad ku dhufanaysaa batankan loo yaqaano close button ima halkan hoose loo yaqaano task barka barnaamijyada kuu furan iska xir dhulge ka xulo close button.